الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أيها المسلمون، الله تبارك وتعالى بني آدم كوح وقليي امتحان درسي شهوات فربضا شهوات حولها شهوات عرورتا شهوات قلمدا شهوات مقعا شهوات فربضا، لكن شهوات كبني آدم كإلهي قليي كو أغو خطر سنوحا كمدا هدينا أغو بخطر سني شهوات ملكيغا هي مدحني مدا هي كرسي رادسكا هي بقرتو يدا. إبليس مركو آبهن آدم فتنين ربي وسواسين ربي سيو جندا أغسو صارو حالك إرد إئو فهمي إنو كجلي كرو والبي إردوت إرد كوبادي وحوي وا ملكي شعيل إرد اللبادنا وحوي وارتان إيه چيريتان شعيل سازدراد مركو سيره يوحو كويري يا آدم آدمو هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى مكتوسا كيد هداد عنتو آدواري أوضن لمنين بقرتوية إيا كرسينا آذهل يوتكو واري. إبليس وحو فهمي آدمها ميلها لقاقل يردها وقمهم سني إني تهي كرسيقا إيا بقرتوية دا ماشا سونا آبهن آدم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام كسو قلي ودنتي سيكا قاري وچندي لغسو ساري ودنك لينا كيني ورفادي آفاد إنا هاي ستاي إلهي إنا قري نبي جنو صلى الله عليه وآله وسلم حينو الشيغي إن مناسبتي كراستي مدحني مدى أتكد ذالي دونتان ستحرصون على الإمارة مدحني مدى وأتكد ذالي دونتان دال أدك بادو قلي دونتان هدونك إنت تشوكتان ما لنت قيام مدى نوحي نقون دونتا قوم مو إيا ندامو إيا فرط إنا دحذ كقر إنتو تراد اللو محايقي معانا مركي كنو تشيني صوت ناس كذا تشقي صوت مقعي يجاهي يا مالكي يا مرتاق لينتي يا روق يا عسى يا صعب بنتي فنعمة المرضعة ناس كذي بات تشقي صا وبئسة الفاطمة ابو نبي صلى الله عليه وسلم مركي كو قويسو ناس كاك قويسو dib iyo aafa markaas ay ku haysataa inay ku goynaysana shaki malo oho waligeed naaskeeda nuugi maysid oo ku dhaganaan maysid maalinka sanaaska ay ka jirtaa lagu jooga madaxnimadu wa midda uu ninku ilmihiisa u dilo imisa nin wiilkiisa u dilay kursigii uu ku qabsaday إمسا إلما والدكي أدلي كرسي درتي إمسا نين حاسكي سا أدلي كرسي درتي إمسا حاس نين كيدا أدشي كرسي درتي داتك كواد أغوط عشاه ود عنتضا إيغا كوهر مريني ود مقع اللات عشاه وآد وحوال بأهوري لحي مركين نغطة إني كرسي كوكو قبصدان واد خارجيني وما قودت كرسي كوا شهوات أغوحا لسان بني آدم كشهوات كيس سيداس درادت مركي تما دروحة مسلم كاوحا لدونيا إنو تحدر كيسا قبو ورميشاني واميشي لغوها لك سمي تاريخ دا مركا ديبو أخرضو وسجلات كتاريخ دا آت سور ركتو تاريخ قال إيا تاريخ مسلم با عالم كاوحي فتنة صوم مري إنتو دا أقبضا وحا سببو أها كرسي إيا رادين تيسا شجدا يا مدحني مدا سميت كفر يا ميت كريحانا يا رادين يا بأدون كسور رغي تاريخ ذا أخريا إلى ما أنتنا أدون كوحر رغي تاسوهاي
inta markaan ogaano miithaal aynu soo qaadano qawaacidda miithaalka cadeeya. tusaalayaashu maanta waa farabadan yihiin, adduunkiina waa isu furmay, wax qarsoonna ma jiro. caamayguna waa dhagaysanayaa, waa akhrinayaa, culimmadana warkooda iyo aqoon-yahanka iskaba daa. adduunka maanta wax qarsooni ma jiro, kii hore wax kala qarsoonaayeen maaha. laakiin haddaynu tusaale soo qaadanno, soomaaliya usoo qaadanno, waddankaas maanta xaalkiisu saa u yaallo: la qaybiyey oo qaybsan, la burburiyey oo burbursan, dadka ku nooli intooda badan faqriga khadkiisa ay ka hooseeyaan, dhalinyaradiisii ay badaha ku baaba'ayso, farigelin shisheeye la liicaya oo cid walba doonaysa inay dantiisa ka gaadho, mujtamaciisii uusan ishaysanin, dalka saa u yaalla ee dhibkaasi haysto ayaa maanta koox yari ku hardamaysa hal kursi. waxaad isweydiisaan, dalkan maxaa halkaa dhigay? waxaa halkaa dhigay niman kursi raadis ah oo kadibna magaca qabiil huwaday oo isticmaalay iyo mid kursi ku fadhiyo u quuri waayey iyo shacab aan wacyi lahayn oo la isticmaalay, saddexdaasaa isugu darmaday dalkan oo uu burburiyey. saddexdii burburisay baa maanta 30 sano kadib meeshii laga bilowday baa dib loogu noqday. reer bani Israa'iil baa ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan say u wareegaysanayaan, meeshii baynu ku soo noqonnay. luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxa la isticmaalaya waa qabyaaladii. luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahayd ee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo, waxaa kaloo dhan ma diiriso. laakiin marka la yidhaahdo gobolkeenna, reerkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, jifadeenna, taasaa rugaha ku rogta, furaha ku rogo. furuhu waa kaa, furuhu waa furihii, hadalku waa hadalkii, raggu waa kuwii kuraasta raadinayay. meeshii baan maanta joognaa. shacabka wacyi la-aantiisiina waa dheerta iyadoo waa sideedii. waxaan jeclahay 3 fariimood, diintu waa naseexo, 3 fariimood inaan u diro 3 jiho oo hawshaasi khusayso. jiho waa qolada kuraasta ku fadhida, jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo. qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha lagu daayo, kursigaana lagu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii ilaahay hortiisay kuu taallaa way kaa horeysaa. nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed, yaa maanta cidiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo. laakiin xilkasni baa jirta, xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. marka waxaad ogaataa kursi ma baaqi ahaado, nolonina ma baaqi ahaato. fariinta labaad aan doonayo inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay: bini aadamku hadduu qur-aankii ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sallallahu calayhi wasallam uusan ka warhaynin, waxaa fiican inuu ku waana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo. maanta wax weyn 20 jir ilaahay uma xilqarinin. xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waay.
war aaway raggii kuraasta isku dhajiyay xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida. Zaynul caabidiinkii Tuunus aaway, Shaynul caabidiin dheh aaway, Butufliiqa Jazaair aaway, Mubaarakii Masar aaway, Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway, Qadaafigii 40 sano ka baday Liibiya ka talinaya aaway, war aaway madaxdii adduunka waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warrama waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo. Ninka kursiga ku dhagan waxaan leeyahay ku waana qaado kheyrka iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badan aad ogsoon tahay. Fariinta saddexaadi waxay tahay sabab ha u noqonin kursi aad isku dhajinayso, sabab ha u noqonin hal ruux oo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruux oo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dilee, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho, haddii ay dhacdo Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keliga oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona ku talagal. Tanaazul, tanaazul, kursiga lamaadan dhalanin kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaabaa looga tanaasulaa. Tanaazul, tanaazul, tanaazugu waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fi saxiix albukhaari wa gayri, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay minbarka, nabigu waa jaleecay sallallahu calayhi wa aalihi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sallallahu calayhi wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nabigu sallallahu calayhi wasalam, ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya, ayuu ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibnu Cali ibn abi Taalib sanadkii 40-aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat ibn abi Sufyaan radiyallahu ta'ala canhumaa. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamul jamaaca. Xadiidkii iyo bishaaradii nabiga xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf male, nin la eriyey sharaf male, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasul oo maslaxada u tanaasul. Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaad aan u diraya waxay tahay, waad ogtihiina, waxaan idin xusuusinayaa kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya ciduu doonuna siiyaa. Qilil qulillahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka mimman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laazim maaha in kursiga lagu gaadho, midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa. Mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayo gacantiisa ku jiro bixiye bal horta rumeeya. Waa mida labaade, kursigu waa mid, laba ruuxna ma wada qaado, tobanna ma qaado, toddobana ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursiga halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey, oo gaaladu intay u sameeyeen landis, landis fulan, landis fulan lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii
uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in 10 kursi oo kale la soo saaro oo lagu qanciyo la yidhaahdo landiskaana madaxweyne fulaan kaana madaxweyne fulaan kaana madaxweyne fulaan war kursigu waa mid ilaahayna nin buu u qoray hadii xaqiiqa biya kama dhibcaan waa midda saddexaadan leeyahay waxay tahay in badan oo kursi raadiso ku hungowday baa jirta dembina ka raacay imise aaway dagaal oogayaashii aaway aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinaya aaway inta kursi kaga fadhiisatay way yaryihiin kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay ilaahay bayna la hortegayaan miyaydan kuwaana qaadanaynin miyaydan wax ku qaadanaynin waxaan leeyahay luqadda qabyaaladda daaya hadalka xanafta le daaya fitnada kicinteeda ka fogaada si mas-uuliyadi ku jirta u dhaqma yaa dalka u tura dadkan u tura duruufta ummadda haysata u tura ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa qabyaaladan lagu celcelinayo ee la kicinayo ee lagu hadlayo ee lagu dhaaranayo warsootii halkaa ina dhigtay ma aha warsootii aan ku hungownay ma aha warsootaan ku jabnay ma aha war goormay shaati kale inoo soo xidhatay 30 kadib goormay shaati kale soo xidhatay soo iyadii uun ma aha waa iyadii laakiin wajiyadaa isbedelay shalay shalay waxay ahayd jeneraal fulaan buu ahaa shalay maantana waa siyaasi fulaan laakiin wax kaloo isbedelay ma jiro waxaan leeyahay fitnaha abaabulina aafana dalka iyo dadka sabab ha ugu noqonina shar la horseed ha ugu noqonina fitna lama dhudhumiyo sharna layskuma dherariyo waa laga fogaadaa waana laga taxadaraa ka hortag buu leeyahay ka dabatag ma leh aafadu hadday hurtay hulaacdana nin walbay saamaysaa duruusteedana waanu haynaa waxaan leeyahay oon ugu dambaysiinayaa kelimaadkan qoladaa ku leeyahay ummaddan aada isu keenaysaaneed leedihiin mudaaharaad sameeya oo saaxadaha iyo bannaanada aada isugu keenayseed leedihiin dastuurka noo ogol war waxaan idin leeyahay meeshu waa muqdisho war waxaan idin leeyahay muqdisho idinkaa naga yaqaana war bishiiba intaasoo qarax baa ka dhaca war maalinkiiba intaasaa lagu dilaa war magaalada hubbaa dhexdeeda yaalloo ku faafsan war kooxad dadka laayaa tifka ah ama diin ha sheegteen ama kuwo kale ha ahaadeen war way fududdahay dadka isu imaanaya dhexdooda in balaayo laga qarxiyo war mid baa ku dhex dhuuman karo isqarxin karaya war mid baa ku dhex dhuuman karo oo dadkan kadaata xabadayn karo layn karaya war ayagaydan kontarooli karaynin oo hadday dhaqaaqaan xoolahana burburini hantidana burburini oo boob iyo dhacbaa imaanaya hanti la burburiyaa imaanaysa mana kontarooli kartaan dowladiina ma kontarooli karto been waay yaa dowladaha waaweyn baa kontarooli kari waay mudaaharaadku markay dhaqaaqaan dadkan waxaa ku jira dad xilma kas ah dad waxaa ku jira wax booba cisaabaad ijiraan baa ku jira yaa war maraykan baa kontarooli waayey oo faransiis baa kontarooli waayey oo ingiriis baa kontarooli waayey oo dowladihii xoogga badnaa baa kontarooli waayey ummaddu hadday dhaqaaqdo lama kontarooli karo waxa dhici karana ma saadaalin kartaan isweydiiyaa mas-uuliyadda qaadi doona isweydiiyaa mas-uuliyadda qaadi doona markaad ummaddan ku khamaaraysaan oo keliya ujeeddadiinnu ay tahay inaad ku abuurtaan keliyata breshar aad ku abuurtaan qolada idinka soo horjeeda oo waxa la yidhaahdo ee muxuu ahaayey ee caalamka aad abuurtaan breshar ku abuurtaan ujeeddadiinnu intaa tahay waxay dhici kara iyo dhiigga daadan kara iyo aafada imaan karta iyo hantida burburi kartana aada wax badan ka ogsoon tihiin maxaad u khamaaraysaan
maxaad dhiigga ummadda ugu khamaaraysaan, maxaad masaalixdeeda ugu khamaaraysaan, maxaad hantideeda ugu khamaaraysaan, bimujarad inaad kursi gaadho aan la hubin inaad gaadhi doonto, maxaad ugu khamaaraysaan? Dastuurka qaba waa xaq dastuuri ah, war dastuurkan qabay waa kee? Ma kii gaaladu idin dejisay soo ma ah? Kii idinkala qaybiyey soo ma ah? Kii laandhis laandhiska idinka dhigay soo ma ah? Dastuurkan aad sheegaysaan haddii uu kitaabkii ilaahay iyo sunnadii nebiga ka hor yimaado waa xaq dastuuri ah. Dastuurkiinba, dastuurkiinba caqligiinnu iyo wacyigiinnu hadduu heerkaa joogo maanta aad garan lacdihiin, war maxaa imaan kara maanta ummadda meesha laysugu keeni kara, laysugu keenayo maxaa ka dhalan kara? Aad qiyaasi laadihiin. Masaladu masale siyaasadeed maaha, masaladu masale siyaasadeed maaha, masale dowlad loogu hiilinayo maaha. Mas'aladani wax weeye waa muslimiin lagu khamaarayo. Dhiig yar oo ruux muslima ka daata ayaa ka muhiimsan dhiig yar dhimasho maaha. Dhiig muslim oo daata oo dhaawac ku daata ayaa bil wallaahi thumma wallaahi ka muhiimsan kursiga iyo waxay u ordayaanba. Nabi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War ilaahay ka cabsada, war ilaahay ka baqa, war aakharadiina ilaaliya, war ummaddan ha ku khamaarina, war dalkan dhibka ka daaya, war waxaan kadaata farsameeya, war isu tanaasula, war tartiib u wada hadla, war wixii maslaaxa isla xaqiijiya, war damiciinna dib u liqa, masaalixdii damiciinna khaas ka ah maslaxada dalka iyo dadka ka hormariya, ilaahayna uga baqa tabaaraka wa tacaala. Fariintayda ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan idhaahdo shacabkan miskiinka ah ee lagu ciyaarayo, ee maalinna magaca qabyaaladeed loo soo huwanayo, maalinna magacyo kaleeto loo soo huwanayo, rag damac iyo kuraasi iyo shahwo kursi haysana ay maalinba dab ku daadinayaan shacabkan miskiinka, waxaan leeyahay shalayna wixii meeshaa ina dhigay waa wacyi xumadeenna. Nimankii jabaadaha hoggaaminayay gaaladu ay soo taageertay ee dalka burburiyey waxay inagu kacsadeen qabyaalad iyo reer hebel, markaan gubanayna innagaa dabkii ku gubanay. Maantana waa sidii weeye, cidda guban doonta oo dabka ku guban doonta waa innagaa, waa shacabka, waa hooyada, waa caruurta, waa ardayga waxbaranaya, waa curyaanka, war innagaa gubanayna. Waa dalkeennii, waa deegaankeennii, innagii baa gubanayno, dab ku daadanayna, maslaxadeena inaan garanno waaye. Inay isaga keen khaldamaan ma aha, cid maslaxadeenna ficlan ka shaqaynaysoon dan inugu wada nin iyo nin dantiisa wato kursi doonayo awrka inugu kacsanaya, inaan kala fahmi weyno waa wacyi xumo. In layna yidhaahdo soo baxa oo khatarta u badheeroo sidii dab laynugu dabaalalay oo kaleetana waa wacyi xumo. Inaan gacmaheenna ku burburina amnigii dalka iyo deganaashihiisa iyo xasiloonidiisuna waa wacyi xumo. أقول در رضا يو عي حمد أنا ووحلي نوغفا إذست وحان ليه لها دنتين نينو قرنو نبي قال نوحو كتلي صلوات ربي وسلام عليه فتنك كفو قادا ماشا عي كدع عي أنا كدركا هاي سكوت دير ريني لها نردو دومينينا عدي شنط لقشا طبان كي لقلي محادو دماني محاد دبك وقلي محاد لقود ديلي محاد ديقاق أودادين محاد سرفادين maxaad heli qoladan kursiga doonaysaay shalay bay hayeen qaar ka mid ah. Maxaa kuu soo kordhay bal isweydii? Kan hadda ku fadhiya markuu imaanayay sacabkaad u tunteena waxaad tidhaahdeen farmaajo iigee, farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. War midina malab idin daaqsiin maayo, midina dhulka cagaar idin ka dhigi maayo, ninna shidaal idin soo saari maayo, ninna duruufihiinan ka jawaabi maayo iyo aafada idin haysata ka jawaabi maayo. Aan idiin sheegay danteenna aynu garanno, fitankana aan ka fogaanno, yaan layna isticmaalin ayagana wixii maslaxa aan kula talinoon gacanta qabanno, gacanta inaan qabanno. Warkada dalka annagaa leh, annagaa lex jecla naga haysa, haddayna adiga kaa haynin,
هدي أقول لها يا شعب إصورت هذا هدو تشيرو إنه تشير هدي أقول لها شكك كم تشير وحيا لا قارك ذويك قابسنا لها لكن ولاينا تجابي ولا لاينا أركي مركو حلا وعي أن يلنو مصالح لنا أنو قرنو دريهنا أن لا شنو نبي جن وحول صلوات ربي وسلام عليه الشيخ مركي فيتنك كعان وآفاتك السيدان وكلا وإستاغان دانا هاغا خاص كآد دان تعام كان إستاغتك نبي محمد بايلي صلوات ربي وسلام عليه دانا هاغا خاص كآد دوكان كاغا آد قناعسي كاغا آد هاولا هاغا آد مظاهرات إيا كرسي إيا أرض إيا قتشاة إيا إستاغتك دان تادا مئه كدنا يسو ياله معناها نبي محمد بايلي صلوات ربي وسلام عليه وهدين يالي إنو قادنا إنو إستاغان دانتو إنو جيرتا ميش ما أنت إنو تشوقنا إيه وامل إن إنه كسر كبرنا كسر واقصنا أي قادن دون تعقود قادن دون تطمنان سلي قادن دون تان محيلي شلي إن قبيلات بالينو استعمالي ما عندنا الدولة قبلية علينو استعماليها دولة قبلية دنا يعد لسي سистем كان يا سودة شيء قال سودة شيء بيش عالم كهداد مقشو بيش عالم ك وادنا قالوه هذا أنا أقولهم هاي متعلمين تي سومالي ذو إن وركوا ذا كوبا تبيش عالم كبيش عالم كبيش عالم كنوسو قرمة تبيش عالم وربيش عالم كياوة بيش عالم ككوسو قرمة نسياوة عقل حمادي وعي حماد هذا إن تاد ولالك إسفهم ويدين ولالك بروح هذا بيش عالم كاي بيش عالم كا بيش عالم بسوت أدون كبربوري سيما وأدون كهلك دكتيما وروحي جينا إنه كرنا سوت هلك أنا دكتيما قبيالات دي رهبل إيه رهبل هيدون بمانتا وحلوه بحي اللاندس إيه اللاندس حقياتكو عرقتي دولة قبلات دولة دي نحكا أود بدل حقياتكو عرقتي هدون كحقيقة جرتاه ودولة دي نحكا أمركا كصوب بحي ما يديه كرت ودي دي كريس حقياتكو عرقتي مثال قاتب الله عليك وادي كو ديريه كين ينو هذا تشوبنا كونتيغا غفنها دولة قبلات كم ما لحظة كا دولة الدحى أمر هذا يبيح يسقوط شيء بيسمى على سوق بنا متى هم زما إثيوبيا واتن كل اللوية كل كان يمكن ملحوينها كا الدولة الدحى هذا أمر كصعب يسقوط شيء بيسمى على سوق بنا وين بعضي حجم كيبي سيستم كان مركا ummadii inta lagu qaybiyay nin gobol joogay uu dhigi karo maya oo masiirka ummada suduu doona ka yeeli karayo systemkaasi yaa ku dajiyay yaa ku keenay yaa ku galiyay mays weydiis ma dantaada mays weydiis wa markaan leenahay meesha leena geersiye godka iyo booraanta lagu riday inaan kasoo baxnaayi waxay qaadan doonta xuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi umad wax fahansan oo dalkeed iyo deegaankeeda ka danqanayso oo danaynays ayay u baahan tahay xaaladda noocaas oo kala marka waxay u baahan tahay muhiimna shacabka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan badanihiina garta wacyi iyo fahamna yeesha masalixdiina uu istaaga ma aha rag iyo hebel iyo hebel ma laakiin masalixdiina dalkiina iyo deegaankiina iyo diintiina iyo dadkiina sallu wasallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin allahumma salli wa sallim mubarak ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warda allahumma ala sahabati wa tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm iddin allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك